yéen nit ñi dégg la ko ma dawaa kenn. xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay fadhiistaan. xildhibaanada sharafta leh fadlan ha fadhiistaan. xildhibaano fadhiista, xildhibaano natiijada weli laguma dhawaaqin, noo fadhiista. Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa tobanteenin tooska ahayd ee teendhada Afasiyooni oo ay ka socoto doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 11-aad. Musharaxiinta guddoonka ama guddoomiyaha golaha shacabka ku tartamaysa ayaa hadda wareegii 1-aad ayaa soo gabagaboobay. Tirintii codadka ayaa dhammaatay, ilaa 3 sanduuq ayay xildhibaanadu ku codeeyeen, codadkooda ku rideen. Codadka ayaa la tiriyey. Hadda goor dhow guddiga waxa uu ku dhawaaqi doonaa natiijada musharaxiintu ee codadka ay kala heleen. Inkastoo hadda natiijada hordhaca ay sheegayso in labada musharax Aadan Maxamed, Sheekh Aadan Maxamed iyo Sheekh Aadan Madoobe iyo Xasan Cabdinuur ay aada isugu dhow yihiin ayaa waxaa haddana laga dhowr sugayaa natiijada. Sidoo kale xildhibaan Balaag ayaa codadka isna keensaday aan yarayn oo tiro ahaan iyadana dhowr cod keensaday, iyo Aadan Maxamed Nuur Aadan Soronsoor. Marka natiijada ayaan ka dhowr sugayna dhowr goor dhow kadib waxaa loo gudbi doonaa wareegga labaad sida ay u badan tahay. La socod wanaagsan insha allah. xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay fadhiistaan. xildhibaano, xildhibaano noo fadhiista. xildhibaano tirintii ayaa socota, noo fadhiista. xildhibaano fadlan fadhiista, natiijada weli laguma dhawaaqin. xildhibaano, xildhibaano noo fadhiista. fadlan xildhibaanada sharafta leh, natiijada weli laguma dhawaaqin. noo fadhiista. xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanaynaa weli natiijada laguma dhawaaqin inay noo fadhiistaan. xildhibaano, xildhibaano noo fadhiista. salaamu calaykum. Hala fadhiisto, natiijada ayaan rabnaa inaan sheegno. fadlan hala fadhiisto. Saadiq Cabdullaahi Cabdi wuxuu helay 5, Cabdirashiid Maxamed Xidig wuxuu helay 6, Shariif Maxamed Cabdallah wuxuu helay 13,
آذر ترسور وهو هري سدح يلباتن عبد الله بلاك وهو هري سدح يلسطن شيخ آذن مدوبة وهو هري أفر يتضباتن حسن عبد النور وهو هري سداد يسقاشن نتيجة وريق كوباد والسيداس وما حسنتهين كليتو وحان لحظة دونا وحايد الشيخ دونا عيد وريق لباد وقدرتين إلى لحظة دونا عاديا أفرت قفوت أو قصة الرئيسة أيا وريق لباد وقدبيسو لكن هدي وجراء قف كهرية أما كتنازل يو وسود وينينا سهوش النوغو فضوضاته وما سنتين أفرت قفوت أو قصة الرئيسة وحسن عبد النور شيخ آدم مذوبة عبد الله بلاك يا آدم سورنسور أفرت أصياء وقود بتوب ريق اللغات الزبان نظر وحاك عدسل هنا هنا فريستان هدي اي بحان وقتك وكل ايران دونا وانا لقيد لنا يا وحال لها وقتك هل الصوية رأيو فضلا هل الجوغو سيان هوشو قبل قبل وما سنتين